halkan warbaahinta city waxaad ku soo dhabtaan wararka dunida waxaana Cumar Guux qodobadan idin kugu soo gudbin doonaa hadii uu qadar waxa qayb ka noqonaya 14ka October maanta oo kale maxaa dhacay wasaaradda gargaarka Jubbaland oo sheegtay in abaaro baan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedkaasi ciidamada amniga ee Shabeelle oo la faray inay gutaan waajibaadkooda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warbixino ka dhigaystay gudigii loo xilsaaray dhacdadii laascaanood kusimaa madaxweynaha Puntland oo gudoomiyay kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu heynaa wararkeena dunida ay ku soo dhawaada isagoo intaas ka faahfaahsan waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho 14kii October sanadkii 2017kii qarax xoogan oo dad badan ay ku laadeen ayaa ka dhacay zoobe oo hadda loo yaqaan 14kii October 2017kii ayay ahayd xilligaas oo maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ka ahaa Taabid Cabdi Maxamed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajana oo madaxweyne ka ahaa halka ra'iisul wasaaraha xilligaas joogay ee Khayrana uu isagana sidaas oo kale oo qayb ka ahaa dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee gargaarka kala duwan ku bixiyay dhibaatooyinka ka dhacday 14ka October ee Kizobe. Allaah u naxariistay dad fara badan oo ka badan waliba 400 oo qof ayaa ku nafuuyay halka tir inta ka badanna dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen qaar koodna dhaawacyadii soo gaaray u geeriyoodeen. Intii geeriyootay Allaah u naxariistay inta dhaawaca oo hadda la dhibaatooyinaysan ayagana waxaan Allaah uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Jubbaland markana hadii aan eegno abaaro ba'an ayaa dhankooda ka jira xaalado kala duwan ayaa laga soo sheegaya deegaanno dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedkaasi shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulkaasi gal waa Jubbaland waxaa toddobaadkan diirada lagu saaray sidii looga hortagi lahaa xaaladda abaareed ee ka taagan maamulkaasi gaar ahaan deegaanada hoostaga gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada hoose oo ay gacanta ku hayaan maamulkaasi wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo warbixin ka siiyay golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi ayaa dhinaca kale waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha maamulkaasi iyo guud ahaanba Soomaaliya baaqi aan u dirnay hay'adaha caalamiga ah ee kuwa maxalliga ahna qaarba hadda ka soo jawaabay oo meelo qaarkood ee biyo dhaamina la gaarsiinaya wax badanna waan sugeynaa oo runtii inay noo imaadaan oo gurmada dadaallo fara badan oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo dhammaan dowladda laamaheeda kala duwanna waa loo istaagay barnaamijkan waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan gacan weyn aan ka geysan doono waxaanan runtii kuma filna dadaalladaas kuma filna maadaama musiibo rabbaani ay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu awood u leeyahay arrintan inuu asaga uu xal u helo laakiin dadaallo fara badan annaga aan nooma yara dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsadaan annagoo isku duuban sidii walaalayna loo garab istaagi lahaa waxaan baaq u dirayaa dhammaan dowladda federaalka beesha caalamka hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ah ganacsatada urbajoogta iyo maxaa waaye shacabka guud ahaan Jubbaland inay waqtigan oo kale ay midnimo muujiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafti Gareen toddobaadkan waxa uu isagana la kulmay oo weliba qaabilay gudigii uu u xilsaaray inay ka shaqeeyaan dhacdadii ka dhacday laascaanood ee dadkii halkaas laga soo barakiciyay inay u sameeyaan dib u dejin welina ay dib ugu celiyaan halkii ay ka kala yimaadeen ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa kale oo iyagana ka tagay maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle. Mid ka mid ah guddiga ayaa warbaahinta la hadlay kadib kulankii ay la yeesheen madaxweyne Lafta Gareen waxaana uu ka warbixiyay waxyaabaha diirada ay ku saareen inta uu socday. Oo la shaqeeyay guddigii magacaabay madaxweyne Cabdicaziis Lafta Gareen ayaa moonba hoolnii ku socotay magaalada Baydhabo waligee kala kulanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Waliba uu ku warbiinay walaal deegaanka ku socda dadkii Habaraka iyo walaalan qabaday. Guud ahaan hadda Koonfur Galbeed waliba kasaguna dad ka dhow 150 qoys iyo saasoo kale dad gaargaar ah oo meel raayeena deereyaan tiradii oo ilaa iyo 70 qof oo qoysas kuma tahayna gaargaar ah oo yeen shakhsiyaad guud ahaan dadkaas markii la iska darada dad dhow 700 qof marka madaxweynaha waliba warbixin ku siinay sida lahan dhawaay bulshada sidoo ku qayb qaadatay iyo guud ahaan dal idibid siyaasiin gaargaar koox koox dad ka sanku qayb qaadeen bulshada iyo dhalinyarada degmada si ku qayb qaadeen Baydhabo ayaan ku warbiini saasoo kale madaxweynaha waliba ni update gareeyay intii meel aray qorshooyin dawladda wada jiraan oo dawladda heer federaal iyo heer state wadaan oo dadkan dib u dejin lanka soo biidoona warbixintaas shal qaadanay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cali Cusmaan Karaash ayaa garow ku gudoomiyay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi
todobaadkan diirada lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya saddexda degmo ee qardho eyl iyo sidoo kale ufayn oo iyagana ka tirsan isla maamulkaasi puntland waxaa sidaasi oo kale diirada lagu saaray kulanka inta uu socday amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkaas gaar ahaana dadkii halkaasi soo galay oo weliba koonfurta soomaaliya kasoo jeeday dhowaana laga soo musaafiray magaalada lascaanood ee gobolka soole somaliland kismaayo haddii aan dib ugu laabanayna saaxiibyaal maamulka magaaladaas ayaa isagana dhankiisa waxa uu furin u diray shacabka halkaasi ku dhaqan gaar ahaana gaadiidleyda waxaana uu amray inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka waaweyn ee magaalada soo galay oo kuwa ka baxa maadaama ay iyagu yihiin dadka loo dhisay wadooyinka waxaana uu mashruuc ku bilowday weliba dib loo dhisayo wadada xiriirisa magaalada kismaayo iyo arboodka weyn oo iyadu garoomadu ay kasoo degaan ee magaalada kismaayo sayid cabdulli xasan waxaan joognaa wadada isku xirta arboodka iyo magaalada kismaayo wadadaas qeyb waxaa jirta ku taalla dalcadda oo loo yaqaan godka dhuxusha wadadaas waa burburtay waa laamigii hore waxaa fadhiisan jiray biyaha magaalada qeybaha kala duwan ka yimaada hareeraheedana waa dalcad oo meel ay ka sii aadaan ma leh si farsama oo ku meel gaar ayaan waxaan maanta u samaynaynaa annagoo maamulka degmada kismaayo ah in meesha biyaha aysan fadhiisan isla markaana aan u helno meel biyihi waxyar ay ku fatahaan goob boos halkan ku yaallo ayaan waxaan rabnaa si ku meel gaar ah in aan ugu samayno meel ay biyahaas ku shubaan waad arkaysaan insha allah iyadoo dhammaystiran siday ahaydna waa la ogyahay oo baabuurta yaryar xitaa way laqi jirtay markii hore hadduu ilaahay raado waxaan rabnaa dadka magaalada kismaayo 14 Oktoobar iyo dadkii kala duwanaa ee iyagu siyaabooyinka kala duwan oga hadlay ayaan dib ugu laabanaynaa shacabka jowhar ayaa qayb ka ahaa dadkii ka hadlay dhibaatadaas 14 Oktoobar ee kasoobay ka dhacday maanta oo kale waxaana laga joogaa muddo 4 sanaa mid ka mid ah shacabka jowhar oo la kulmay wariyaheenna arkay ayaa uga warbixiyey dhacdadaas iyo saameynta ballaaran ee ay ku reebtay waa ku dhowahay sida soomaaliya aad soo dhoweynta ay sameysay aad ugu dhowahay wallaahi aadaan ugu faraxsanaa maanta inay sida soomaaliya hooyeyga shaqada ay ugu soo booqato maxaad ka xasuustaa 14 Oktoobar marka aad maqasho 14 Oktoobar wallaahi maalin hortaan oo xusuusna u mudan waayen oo qalbigeena ka go'aynin maalin oo qulubteena aad ay u gelgelatana waaye maalintaasna maalin la mid yani inay soomaaliya soo martay uma malaynaayo waa maalin aad u xanuun badan oona dadka soomaaliya yani oo qalbiyada aad u gelgelteen yani oona ay ku noqotay maalin yani xusid mudan oo yani oon la xusay 14 Oktoobar wallaahi maalintaasna wallaahi waa maalin aan hilmaami karin waayo oo yani xusuustooda aad yani ugu weyn tahay waxyaabaha marka aad 14 Oktoobar aad maqasho waxyaabaha ugu badan aad mar waliba aad soo xasuusato maxaa ka mid ah wallaahi waxaa ka mid ah maamo yani maamo oo yani oo gabadh oo gabarteeda oo ka sheekeynaysa taariikhdeeda oo dhihiysa yani anigi gabar ay iga dhimantay gabartaasna yani iyadoo hilibkeeda gugu-aya lee keenay inay iyada tahayna yani ma aaminsani yani ilaa haddana ma aaminsanay taaganta 4 sano kabacdi yani ma yani maamadaas ay lahad yani aniga yani qulubteeda gelgeliso yani aan fajac ugu abuurto ilaa waxay dhahday mugta yani maamadaas gabadheeda yani hilibkeeda go'ana lay keenay yani anina ma aaminsanay taaganta yani inay gabarteeda tahay waana gabarteedii wallaahi dad badan oo kasii darna waa jiraan oo yani ilaa hadda yani oo lixdooda lixaad yani lixaadkooda yani ee naaf ay ka dhigtay wallaahi 14 Oktoobar yani maamadaas yani hadalada ay dhisay waxaa ka mid ahay yani meesha yani isgooyska soo baadaatay camal yani anoo iska ilmeyna arkaa camal meeshaan iskaga dhaca waana laga soo qaaday taaganta isgooyska soo baa yani dirisaan laa yani waana deganay taaganta meesha marka maamadaas yani aad iyo aad ay fujicsaniyo midan la yaabo midaas gudahana saaxiibyaal intaas ay jecelaan ku hakiyo wararkii dunida anigoo guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay kaamiradii mahadaarkay inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan ama warkankii saxiga nabadgelyo